dhurwaagu waa xayawaan cajiib ah, waana xayawaanka keliya ee inta badan raqda libaaxa uga dambeeya. Mid ka mid a dhurwaaga ayaa samada sare kor u eegaya, waxba aanu halkaasi ka dareemay. Dhurwaaga samada kor u eegaya wuxuu arkay bahalka loo yaqaano gorgorka, halkaana waxaa ka jira raq, oo taas ayaa caddayn u ah. Bahalka loo yaqaan gorgorku waxa uu leeyahay indho diirad oo kale ah, waxaana wax ka arki karaa ilaa 1500 mitir oo samada sare ah. Dhurwaagina halkaas rajo ayaa uu ka qabaa. Gorgorku sidiisaba wuxuu ku dhacaa meelaha raqdu ka jirto. Inta badan lagama waayo haddii ay raq jirto gorgor. Dhurwaagay waxa u rumowday rajadiisii sidii uu filayay ayaan u helay, balse wax sheerinka la yidhaahdaa kama dhexeeyo dhurwaaga iyo gorgorka, sidaasaan u weeriyay. Balse dhibaato kale ayaa soo wajahday oo mid dhadig ayaa ka qaadaysa. Inta badan waraabaha waxaa maamula kuwa dhadig, kana darajo sareeya kuwa lab. Maamulka iyo darajada sare waxaas kale kuwa dhadig, waxaanu mid kale ayar ka cararaya raqdiisa marka ay timaado ta dhadigi. Tanina waa sharciga ka dhex jira waraabaha oo isagu xayawaanada kale inta badan kaga gedisan xagga maamulka. Midka labi qoyska wax darajaa kama dhexlaha, waxaana laga doorbidaa oo inta badan qoyska darajada sare iskale, kuwa dhadig iyo waxay dhalaan. Inta badan ka yaree dhashaa waxa uu la darajo yahay hooyadii. Dhurwaagii loo awood sheegtay ee cuntadiisa laga qaaday mar kale Janis ayaa u muuqday. Halkan waxaa ka muuqata libaax dhadig oo raq cunaysa, waana inuu sugaa intay ka dultagayso, halkaasina Janis kale ayaa uu ka hela. Walow ay dhadig tahay libaaxa halkani joogaa, haddana waraabuhu sinaba keligii ma weerari karo, kamana qaadi karo raqdiisa. Tanina waxay gelinaysaa naftiisa halis hadduu isku dayo, balse waa inuu sugaa oo rajada ah inay ka dultagto raqda. Waa inuu sugayaa intay ka dultagayso. Dhurwaagu waa mid caqliga u saaxiiba, laba qodob ayuu haatan ka fikirayaa. Haddii uu caawimo weydiisto qoyskiisa, tiida ka darajada sarraysay ee dhadig ahayd ayaa ka qaadaysa, balse wuxuu ku fikirayaa inuu si fudud uga xado raqdeeda. Balse hal dhib ayaa jira, halkaa dhibna waxa weeye inaanay cid alle ugu ballan qaadaysaa jirin inay wax ka tegi doonto. Balse halkeer ayuu fadhiistay oo waa uquu dareynaya, cadceedina dusha sare ayay kaga dhigtay oo kuleelku waa u saayiday. Waa uu sugayaa saacad baana ka soo wareegtay wakhtiguu halkaasi fadhiistay, welina halkii ayuu fadhiyaa. Waanu uquu dareynayaa rajo fiicanna waa uu ka qabaa, maadaama uunu libaaxu ahayn mid ku saqajaama inuu raqada madhiyo inta badan. Ugu dambayntii rajaa soo muuqatay libaaxina meel halkeera ayaa uga kacay. Waraabahan labi waa mid aad iyo aad u nasiib badan, waxaana ka hortagtay kooxdeedii libaaxyadaheed u tagtay Goshi, halkaana wuxuu ka helayaa Janis dahabiya. Isla markiiba wuxuu u soo dhaqaaqay xaggii raqda, waxaanu hareeraha iska eegayaa in cidi aagani ka dhowdahay, taasoo isaga naftiisa halis gelin karta hadday libaaxadu ku qabato isagoo ka xadaya hilibka ama raqda halkaasi ay dhigatay. Hareeraha ayaa iska eegay, waxbuu iska hubiyey, ayar ayuu raqdii dul yimi, waa qaatay. Isagoo hareeraha weli iska hubinaya ayuu qaatay wixii ka harsanaa neefka ay dishay Goshu. Dhurwaagii nasiibkiisi maanta mid aad iyo aad u wanaagsan ayaa u noqday. Dhowr jeer ayuu hareeraha iska hubiyey, gadaal ayuu haddana eegay, balse wax ku daba joogaa haba yaraatee ma jiraan. Goshi ayaa waxay dareentay inay wax khaldan yihiin, dubaan ay u soo noqotay balse ay u hubiso halka ay dhigatay raqdeeda.
waxay xaqiijisay in la xaday raqdeedii, balse way soo daahday. Kii xadayna waa hore ayaa ka baxsaday aagani. Si fiican ayaa maanta ula helay goosha khiyaamada u dhigay Ruwaaw. Meel ammaankeedu sugan yahay ayaanu tagay, halkaas ayaanu ku calfaday. Waxaa taa lafaha ayaa u rugaya. Midda dhadig ee Ruwaagu waxay ka weyn tahay xajmi ahaan 110 kuwalab. Waxaanay hoggaamisaa qoyska, waxaana mararka qaar afka qalaad lagu yidhaahdaa Spotted Hyena. Ilaalinta qoyska iyo quudintiisa iyo maamulka sareba waxaa iska leh kuwa dhadig. Inta badanna guryaha iyo caruurta waxaa lagaga tagaa kuwa dhadig, qaarna way u fooftagaan oo iyaga ayaa soo quudinaya. Waxaa soo waajahay midkii labaa oo ku soo guriyo noqday. Ruwaaga dhexdiisa midka labi wax mas-uuliyada ma laha, haddii noqoto xagga waalid ahaaneed iyo haddii noqoto xagga quudinta midnaba isagu ma laha wax mas-uuliyada. Halkani maanta Ruwaagu uma imanin inuu ciyaaro, balse hal qodob ayuu yimi, waana inuu saarto midda dhadig. Balse hal dhib ayaa soo waajahay Ruwaagii, waanu ka cabsanayaa midda dhadig maadaama ay ka xajmiyo xoogba badan tahay. Ruwaaga labi waa mid aad iyo aad u khiyaamo badan, waxaanu mar kale isku dayayaa bal inuu u soo dhawaado. Balse mar kale ayaa laga diiday oo midda dhadig kuma jirto arrinkaasi. Middani dhadig waxaa lagu magacaabaa Snagel, da'deeduna waa 6 jir, waxaana qaar ka mid dhashay caruurta halkana ay ku ilaalinayso. Snagel waxay samaysay cod cajiib ah oo cod hoose ah, kaasina waa aqoonsi la isku aqoonsado marka u yeedhiso dhalaheeda si ay u jaqsiiso. Codkii hoose ee aqoonsiga ahaa ayuu u soo baxay si uu hooyadii ugu yimaado. Kaabkan yari waxa uu jiraa muddo 3 isbuuc ah, waxaan u leeyahay dhogar madow. Snagel waa 6 jir, waana markii koowaad ay hooyo noqoto, waana khibraddeedii ugu horreysay ee dhasho. Balse Snagel way ka duwan tahay dhurwaayada kale. Inta badan dhurwaayada kale ee dhadig ahi waxay ku dhalaan 2 jirka, balse Snagel way ka duwan tahay iyaga. Snagel waxay kaga duwan tahay dhurwaayada kale, waqtigeeda ugu badan waxay la qaadataa dhalaheeda. Dhasho ka raagtay awgeed Snagel way dhal jeceshahay. Inta badanna hogga ay ku nool yihiin dhalaheedu ayay waqtigeeda ugu badan ku qaadataa. Si lama filaana waxa u carartay Snagel. Dhammaan qoyskii kalena waxay u diyaar garoobeen dagaal, balse waa libaax aara kaas oo ka khatar badan kuwa dhadig, halisna ku ah dhammaan Ruwaaga aagani jooga.
balse Snagel wari waa firkan axsan tahay shaki weynina waa ku jira. Agani waxa maamula laba libaax oo walaal ah labada midna maraha qoys kale oo aan walaalkii tanina waxay u sahleysaa inay haadaan qaar isku tirsan oo aad iyo aad u xog badan libaaxu hadii uu 5 sano gaaro waa xilliga uu sameysan lahaa qoys isaga u gaara kuwaasoo isagu u inta badan ka noqdo madax labadan walaalahay waqti badan way soo wada qaateen haatana waxa la marayaa waqtigii mid kasta waajihi lahaa nolol isaga u gaara labadan aar ee walaalahi waxay maamulaan dhul aad iyo aad u badan 20 mayl oo isku wareega ayaa ay maamulaan mid ka mid ah labada walaalaha ayaa maanta wuxuu si kadis ah u helay mid dhadig oo ka soo luntay gruub kale oo libaaxya haddii mid dhadig soo gashay meesha waxa soo aftirmaya xidhiidhkii labada walaalaha mid walibana wuxuu waajahayaa nolol hore aan u arag iyo khibrad cusub taasoo uu kaligii ku waajahayo labadii aar ee walaalaha waxa soo aftirmay xiriirkoodii mid ka midna wuxuu waajahayaa nolol cusub oo aan hore u arag oo kalinima taasoo khibradiisu ay ka u tahay maanta waa markii si koobaad ee walaalkii ka tago mana garanayo nolosha kalinimada wuxuu kala kulmi doono balse dhulka iyo territory iyo xuduudu way ka dhaxaynaysaa mid waliba xaq u doona ayuu isaga gooshayaa waxa uu ka tagay walaalkii isagoo waajahaya mustaqbal aan u garanayn waxa uu kala kulmi doono maalintii walaalkii ka tagay galabnimadeedii cirku waxay soo qabsaday daruuraha aad iyo aad u madow dabaylina way bilaabatay halkani waxaa degan oo aaga ka dhow raxan ruwaya taasoo inta badan ay ka maqan yihiin kuwii qaangaarka marka laga reebo Snagel oo iyadu midkeeda yar ay dhashay inta badan waqti la qaadata balse waxba ku soo socda waxaana u soo dhukusaya aar libaaxa waa yaad u xoog badan kaasoo iyaga geedaha isku soo qarinaya dooga Snagel war ma hayso balse masiiba ayaa soo wajahday toban talaabo wax ka yaraya u jira libaaxu warna kama hayaan Snagel waxay ka aragtay toban talaabo wax ka yar waanay baxsatay nafteeda la carartay mid kasta halkii ku baagnayd ayaa u cararay balse laba yar oo kamid ah ayaa iyagu daahay islaam mararkiiba mid ayuu dilay Snagel waxay dirtay qeyladhaan qoyska xubnihii kale ayay qeyladhaan u dirtay mar kale ayaa umiciya xoog badan leh isugu geeyay libaaxa khatarta badan leh inta badan cunto ahaan uma dilo ruwaaga wax yar kadib waxaa soo gaaray qoyska intii kale waxaa isku wada yimid dhammaan qoyskii dhurwaaga ahaa waxaanay ogaadeen inay halkan masiibo ka jirto
balse kuma soo dhacayaan halka uu libaaxu taagan yahay. Balse libaaxa laftiisu waxa uu isbidayaa lahaanshaha dhulkan. Dhibaato ayaa jirta. Kana dambaysa waalidini libaaxu waxa uu sheeganayaa dhulkani waana aagga isagu maamulo haddii uu ku kaato dhulka. Sidoo kalena uu ciyo libaaxu waxay ka dhigan tahay inuu isagu dhulkan maamulo oo ka taliyo. Inta badan libaaxu dhulka uu ka taliyo laguma noolaan karo kumana noolaan karaan xayawaanada kale ee uu ka midka yahay dhulwaagu, harimacadka iyo shabeelku. Inta badan dilka waraabayaasha ama dhulwaaga waxaa lagu qiyaasaa 60% inuu geysto bahalka loo yaqaano libaax. Kadib tagistii libaaxa ayay u soo yaaceen bal meesha wax ka dhacay iyo inay bad qabaa dharaha intii kale. Kani waa u dhintay mana uusan badbaadin balse intii kale ayaa la hubinaya. Waxaa la hubinayaa dhalaha intii kale isneega lafteedu warwar kuma yaraa oo waxay eegaysaa bal markeedii yaraa inuu nool yahay. Isneegal iyo dhasheedu midba midka kale ayuu hubinayaa badqabkiisa. Mid ka mid a dhurwaagii dhadigaha ayaa waxay dultaagan tahay dhasheedii la dilay ee maanta libaaxu salfaday. Tanina waxay ka dhigan tahay inaan u soo noqon ahayn dhasheedu sidaasna ku galbatay oo ku dhimatay. Si kastaba ha ahaatee waxay soo qaaday neefkii yaraa ee uu dilay libaaxu. Balse dhurwaagu wuxuu xayawaanada kale kaga duwan yahay. Midkii dhintaa wuxuu cunto u noqdaa kuwa kale. Tanina waa arrinta argagaxa leh ee ay bilowday inay cunto cunugyada ka dhintay ee uu libaaxu salfaday. Marka laga hadlayo dhurwaaga ama bahalka loo yaqaano waraabuhu, waxa uu halis ku qabaa xagga cuntada. Waa xayawaanada raqda, xataa lafaha ruga, waana sababta inta badan libaaxu ku dilo marka uu ku qabsado raqdiisa. Ku nagaanshiyaha godka ay dhaluhu joogaan iyo waqti la qaadashada dhalaha yaryar ee markaasi soo koraya kama sinna dhurwaagu, balse isneegal iyadu waqtiga ugu badan waxay ku qaadataa godka ay dhaluhu ku nool yihiin. Tanina waxay ka turjumaysaa inay ka dhalsi ceshahay. Waxaana haatan soo wajahay ramxaddii eebbe, waana roob. Afar maalmood ayaa ka soo wareegtay maalintii uu soo weeraray libaax. Snagel waa ay ka guurtay qoyskii kale dhurwaag ahaa, waxaana ay god gaara u samaysay iyadii iyo xabadii dhow dhurwaag ahayd ee ay dhashay. Tani waa mid aad iyo aad u yar. Waxaanu haatan jiraa muddo 3 wiig oo kaliya. Waxaanay waqtigeeda ugu badan la qaadataa isaga, balse dhibka jira waxa uu yahay muddo 8-4 saacadood ah waxba maanay cunin. Haatanna waxay u diyaar garoobaysaa inay u cunto doonato ama ay u qaraab tagto dhasheeda yar. Waxay mooday inuu seexday, waanay u dabada uga soo baxday godkii oo waxay doonaysaa in ay qaraab tagto, balse waa mid aad iyo aad u madax adag. Waaw, ka daba yeedhaya. Snagel, maanta way ka faaftagaysaa cunugeeda yar, waxaanay baryahanba
kufoogganayd sidii u seexin lahayd ugana cunto tagi lahayd balse maanta ayay macquul u noqotay ma garanayso meel ay kaga hagaagto dhul daaqsimeed ka ballaadhan balse way dadaalaysaa waxaanay ku wajahan tahay cadeed dhac tamir farow ayaa ka dhibatay ti yarayd ee uu dhalay halkana tanis ayaa snagal uga bisil waa hooyo iyo cunugeedii balse nasiib xumo waa uu ka dhintay tamir farowgi yaraa dhashaha waxay isku dayaysaa inay toosiso waxaanay haatan xaqiiqsanaysaa inaa u dhintay hooyadana waxay xaqiiqsatay inaa u dhintay cunugeeday jeclayd waxaana haatan u diyaaray inay cunaan oo sugaya jaaniskani xayawaano badan oo uu ka mid yahay gorgorka iyo waraabuhu gorgorku waa mid caqli badan isla markaaba wuxuu kala baxayaa indhaha aad iyo aad ayaan ugu xoog badan yahay waxaana wax ka arki karaa meel aad iyo aad u fog oo hawada saraa jacaylka hooyadu waa mid aad iyo aad u cajaayiba way ka quusan laadahay cunugeedii yaraa waanay ku soo noqotay mar kale gorgorkii dib ayuu ugu istaagay waxaan u qabaa rajo ah inay ka dul tagto wax kastoo dareenkeedu yahay waa ay ku qasban tahay inay iskaga hulleesho kana tagto raqda dhasheeda si kastay u qareedhahay xanuunkulula u leedahay waxaad moodaa inay haatan aqbashay geeridii ku timi cunugeedii yaraa ee damar ufirowg ahaa waana iskaga tagtay cilmiyada ilaahay waxaa ka mid ah midkii dhintaa wuxuu cunto u noqonayaa qaar kale ama dhulka hoostiisa ha ku jiraan ama dushiisa ha joogaani tan waxay jaanis u tahay snagal oo mbriyahanba waxba cunin waqti badan iskamay luminin waxay samaysay wuxuu samayn lahaa waraabo gaajoonaya islamarkiibana waxay cuntay raqdii dhimashada xayawaanadu waxay fursad dahabiya siisaa baharka loo yaqaan dhurwaaga ama waraabaha tanina waxay maanta snagal uga dhigan tahay arrin aad iyo aad u wanaagsan yari waxay hooyadeed ka warinaysaa raqda ay soo cuntay balse isaga weli xilliga hilibka ma uusan gaadhin maadaama ay keliya tahay snagal
هذه تير وين فيجنتا واي انت بدن عدوك سو ويرر كرا ندها كرويكتا وفوجنان ديرادا بحساب waaroriyo hore simxad cusub ayaa laga dareemaya deegaanka ay ku nooshahay Senegal aga waxa soo galay saddex aar oo aad iyo aad u xog badan kuwaas oo gaarsanayay ilaa xalay oo dhan ruuga marka la eegayo hal libaax ayaa khatar ugu filan balse maanta way ka sii khatar badan tahay way ku adag tahay ruuga inuu maanta raqdiisa isku dayo inuu ka xado sidoo kalena waxa uu halis ku yahay dhammaan deegaanka inta badan way ku adag tahay ruuagu inuu si face to face ula dagaalamo libaaxa ruuagu wuxuu isku dayayaa inuu carshacarsheeyo deegaankana ka saaro libaaxa balse taas maanta ma suurtagalayso si kastaba ha ahaatee libaaxu ugama boqo deegaankiisa ruuaga si kastaba ha ahaatee libaaxu raqdiisa ugama boqo xayawaanada kale sida dacwooyinka agtaag taagan balse dhurwaagu waa mid halis ku ah raqda libaaxa hal ka mid a libaaxyadii labka ahaa ayaa kala eryaday dhurwaayadii aarku waxa uu digniin u dilayaa dhurwaaga kol haddii uu cagaha dhulka sidaasi ugu xaqo isagoo ku calaamadinaya kaadidiisa iyo cagihiisa dhurwaayadii middo meel ayuu ka kuday balse maaha qaar sidaasi ku tegaya waa qaar aad iyo aad u madaxdag waxaa baryay waa sano kale dacwaduna waxay kaaga dhowdahay libaaxa iyadoona uba qabin inuu khatar yahay nafteeda waxa keliya ee maanta libaaxa uu sensitif ka qaba waa bahalka loo yaqaan dhurwaaga balse dhurwaagu ma yaqaano waxa la yidhaahdo quusashada samirkiisuna qanjaha ayaa u jooga haatan waxa uu sugayaa balhambada ay ka tagaan libaaxa iyo dacwadu balse mid ka mida dhurwaaga ayaa waxa uu sameeyey orod la yaab leh kanoo aanay filahayn dhurwaayada kale balse tani waxay u muuqataa khiyaamo dhurwaagu maanta waxbuu damacsan yahay libaaxa mid ka mida dhurwaayada ayaa uu xaggiisa isu sii daayay isagoo doonaya inuu aagani ka saaro oo eryado balse intaasi kadib maxaa dhacay maanta libaaxu wuxuu muuqdaa mid dabin ku dhacaya mid ka mid a dhurwaayada ayaa wuxuu qaatay raqdii uu lahaa libaaxu taasina waxay u muuqataa khiyaamo ay isku ogaayeen dhurwaayadu intay qaarjeediyaan kuwa kalena inta kuwaasi ku jirido ay qaataan raqda mid kaloo dhurwaayada ka midina waxa uu ka qaatay lug kale intuu kii kale inta kala qaatay eryanayay tanna waxay u muuqataa khiyaamo uu dhurwaagu ka khiyaamo badan yahay bahalka loo yaqaano libaax outmaneuvered the lion can only ruefully accept his defeat strength was not enough in this contest and the hyenas used their cunning to humiliate their ostensible overlords